wanagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka risaale t v qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle oo sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan danab برور ديغ دا الله هون حريستيه قيس إيا حسكا مالين تعالمي غاه إيا لاوضا نوفمبر إيا لغو قبتي دا مقدشو ديلال سومالي لوغو جيسي دالكا كونفور أفريكا أو كورنيا حلي وفديكا سعودة دولة دا فدرالكا سوماليا إيا هالكا سيكو دولة دا سوماليا أو عيدامة جيسي ديغانوه لغو دا غالما أو كاترسان قبالكا قلقدود ما ملكا جوبلان أو شيغي إن لا فساحي مشاريع حيلي جي دولة دي فرماجو لغا حيري قبالكا madaxweynaha somalilan oo si adag uga hadlay dhibaatada lagu haya dadka reer falastiin ciidamo la dagaalamo al-shabaab oo lagu soo bandhigay mudug xilli howlgallo halkaasi ay ka bilowdeen akhbaaraadka caalamka ee warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya boqorka urdun oo sheegay inaysan aqbali doonin iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo marinka khaza iyo daanta galbeed intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka risaala t v anigoo shukur caabicabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya daawadayaal kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle ayaa sheegay inay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan danab guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle cabdixakiin xaaji maxamed oo shir jaraa-id u qabtay saxaafadda ayaa ka hadlay weerar uu sheegay inay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan danab isagoona tilmaamay in weerarkaasi sidoo kale waxyeele ay ka soo gaartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka hirshabeelle waxaan ka ambabaxnay magaalada jowhar annagoo wafdi aan hogaaminayo aan ku soconay magaalada muqdisho howlshaqe oo halkaas inoogu qabsoomaysay wafdigaa oo ka koobnaa xildhibaanno waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada ayaa waxaa nugu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaahin ka hor ciidankii waxay nugu bilaabeen risaas waxayna huwiyeen sabanno waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib uguradan soo samaynay waxaynooloo sheegay ciidankii in yahay cidankii danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga al-shabaab galabta waxaan ka xunnahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aad noo xumaysay adaannahay hir shabeelle anigoo ku hadlaya magaca isteteka waxaan ka xunnahay dhacdada maanta nagu dhacday ee naga qabsatay ciidankeenna ciidankii federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan ladagaalanka argagixisada ee maanta anaga na hugiyey risaasta nuucyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina gelbinaayey waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray inta dhimatay waxaan leeyahay ilaahai subxaanah wa tacala hau naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha bogsiiyo waxaan na ka sugaynaa dawladda federaalka ah jawaab degdeg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dawladda federaalka ah ee dharkiisa wata أنا كسوين أنا جايني قرب لنا نقدان لكن مانتا سلام فلان إنه هو جي حساس يدقال أو أنا أنا حسابت إنه جورين. برار الله أن حريسته وريه عبد فتاح مع النور قيس. iyo xuska maalinta caalamiga ah ee labada nofember ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta isl xisaabtan la'aanta xadgudubyadaah loo geysto wariyaasha oo la qabto sannad kasta labada bisha nofember iyo sidoo kale munaasabad kale oo loogu baroordiiqayey marxuum cabdifataax khays oo ahaa agaasimihii hore ee talefishinka ah somaali cabl iyadoona xubnihii kasoo qayb galay kulanka halkaasi ay ka jeediyeen قد بدك للدبن أجاسم ياشا ما ده حذاه الرضا صحافة ده يولي بمسؤولين تكلا إيجاب تكسر قيب قلي يعني شيء جاي إنه رياشة يسج وقتها أي ولا كل ما نتعديه يا جون أقول باقي الدولة الفدرالية الصومالية هنا اللي حساب تنتو عد كستو كحد جذب تورياشة الصومالية إن الجوجيان هم ناس الحساب تلانتا ورياش حاولنا الصومالية هنا كميت هاي مالها هو عدد ورياش اللي بعطيه دلها نقطة jirdil ha noqoto xabsi ha noqoto handadaad ha noqoto meelaha uga adag ee weriya u ka shaqeeya oo dhibaata ay ka soo gaarta soomaaliya inay tahaan ognahay sanadkan muddo ku dhow sanad oo hadda dowladda hadda jirto ay jirto waa wariyaasha caqabado badanaa soo wajahay oo markii hore kuwii soo wajihi jiray kuwa ka duwan aan dhihi karna inay yihiin munaasabaddan maanta aan u joogno xuska maalinta caalamiga ah la xisaabtan la-aanta dembiyada suxufiyiinta ku wajahan waxaan xuseynaa sanadkan ada ka iyadoo dhiiggeenu u waqooyan yahay iyadoo alla noo nahay murugo iyadoo i ankii bishii hore e e oktobar walaal qaali ah uu naga baxay allaa unaxariistee agaasima abditah mal nuur qays ugu dambeyntiina waxaa halkaasi loogu duceeyey marxuum cabdifataax qays oo ahaa agaasimihii hore ee lefishinksomalbkeeo s gardaraaagudilaymara waa rabaa qays iyo taarikhdiia inaan wax yaroo kooban ka sheego kadibna aan saxaafada iyo xaaladeeda i wa loo baahany wa iaaqymia oo saxaafadda soomaaliya kusoo biiray dhowr iyo toban sana ka hor sidoo kale qays wuxuu ka mid yahay dhallinyarada farakutriska ah saxaafadda si baratikaale ama camaliya usoo bartay oo jaamacaduga soo baxay saxaafiyintii somaaliyad waxay isugu jiraan qaar si oo baratiga ama tababara ku bartay iyo qaar teyory ahaan xataa jaamacadda uga soo baxoo shahaada kusoo qaatay marka qays waxuu ka mid ahay dadka marku dugsia la soo dhameeyay baajkiisa koowaadba ka bilaabay saxaafada oo saxaafadda uga soo baxay jaamacadda inuu uga soo baxana wax badanay u tarto wuxu miidiya xoog badan uusoo saara oo markii ugu horeysa warbaahinadi uu aadka uga soo shaqeeyay xurmo ay kamid heeday oo lafdhabar u ahay ka shaqaynteeda iyo dib u asaasideeda iyo in la howlgeliyo uu asaas u ahay sidoo kale soomaali caybel t v-ga oo hadda uu madaxda ka ahay asagana wuxuu ka mid yahay dadka laf dhabarka uo t <Mc> v-gaas inuu meel sare gaaro qayb ka ahay runtii inta uu ka shaqeynaya marka kays waa ninkaas sidoo kale wxuu qayb ka ahay saxaafadda soomaaliya oo ay sooma kamid tahu gudigeeda fulinta ka tirsanaay wax badan oo sooma ay gaarta shaqooyinkeeda iyo waxqabadkeeda ninka lafdhabarta u aha ahay marka runtii waxaan dhihi karnaa abdifatax kays wuxu ahay tiir ka baxay saxaafadda soomaaliya laakiin waqhtigiisii ayaa intaas ku ekaay inkastoo aan ognahay in gacanka xaq daran ay dishay isla markaasna aan ognahay meesha qays lagu dilay dadka ku dhintay dadka ugu muhiimsanaa inuu asaga aha oo la dhihi karo waxa loo waday qaraxaas ama loola dan lahaa isqarxintaas inay asaga ahaayeen maxaa yeelay asaga qofki koowaad oo waxyaala ka gaarto ahay islamarkaasna hore uga geeriyooda taas waxay muujinaya marka in asagaba loola dan lahaayo lala raadsanayo qaraxaas marka saaxibka waanu ducaynaynaa lix iyi tobankii bishii hore e oktoobar walaal qaali ah uu naga baxay allaa u naxariistee ayaa siima cabdiftax mal nur qays waxaan leyna alau naxariisto iyadoona ay jirin cid la xisaabtantaa dadka dhibaatooyinka iyo tacadiyada u geysta saxafiyiinta soomaaliyeed dilalkaah soomaalida loogu geysto dalka koonfur afrika ayaa kordhay xilli halkaasi ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalk soomaaliya وحور كاسينو هي حسن أحمد برعت فرافريكان هي دليا داوع وقيس مواطنين موادنين صوماليات ميلا كميدة هدالكاس كوس أسو كميدة ها صومالي دكو قنع دالكاس يكو وكا كوح برعت آها يا موادنين صوماليات كو ويرالي تكاني كو oo ku yaala degmada kugilisow oo hoos tagta magaalada kebton waxayna halkaasi ku dileen muwaadiniin soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray amiin maxamed cusmaan dilka amiin ayaa waxaa ka sii horreeyey dilka muwaadin soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray ibraahim ufrow nuur xuseen iyada oo koox burcad ah ee dilalka iyo dhaawaca geesatay ae goobta ka baxsadeen dhinaca kale koox burcad ah ayaa rasaaseysay gaari ay wateen muwaadiniin soomaaliyeed xili ay ku sugnaayeen deegaanka timiisiyah ee gobolkaasi dalka koonfur afrika waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay laba dhallinyara oo soomaali ah waxaana dhaawacooda loo qaaday etemisiya hosbitaal oo ka tirsan cemptonberg ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliska koonfur afrika ayaa tegay goobta ae dilalka iyo dhaawaca ka dhaceen hase yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii falkaasi geystay dilkan iyo dhaawaca muwaadiniinta soomaaliyeed loo geystay dalka koonfur afrika ayaa kusoo aadaya xilli dalkaai ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya kuwaas oo dowlada koonfur afrika kala hadlaya dhibaatooyinka lagu haayo soomaalida dowladda soomaaliya ayaa ciidamaha geysay deegaano lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka galguduud waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya maxamed saciid nuur ciidamada ammaanka ayaa si buuxda ula wareegay ammaanka deegaanka xanan buure ee gobolka galguduud oo muddo ay isku horfadhiyeen laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka dhuusa mareeb iyo cadaado waxayna kasoo saareen saraakiisha ciidamada awaamiir amniga lagu adkeynayo waxaa laga mamnuucay magaalada in hub lagu dhex qaato marka laga reebo laamaha amn ammaanka mas-uuliyiin ka socda maamulada labada magaalo ayaa ku sugan magaaladaasi iyaga oo ka shaqeynaya in xal waara laga gaaro colaad beeleedka oo ah kuwo soo laalaabtay deegaanka xanan buure ayaa waxaa ragaadiyey colaado muddo dheer a ka jirtay waxaana ka muuqda dib u dhac weyn iyo sidoo kaleeta burbur tira badan iyo sidoo kaleeta dad yar ayaa ku sugan waxaana ay odayaasha deegaanka ay soo dhoweynayaan tallaabada dowladda ee ciidamada ay ka egeysay halkaasi dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka xanan buure ee gobolka galgaduud ayaa waxa uu saameeyey magaalada dhuusemareeb ee caasimadda galmudug halkaas oo lagu dilay laba rag ganacsato ah iyo culimmo ahaa kuwaas uo ka soo jeeday magaalada cadaado ee isla gobolka galgaduud maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanka xanan buure ee gobolka galgaduud ay ka bilowdaan kulamo lagu dhexdhexaadinayo laba maleeshiyo beeleed ee dagaalamay waxaana la filayaa in ay gaahaan mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda soomaaliya iyo maamulka galmudug maamulka jubbaland ayaa sheegay in la fasaxay mashaariic xilligii dowladdii farmaajo laga xiyiray gobolka gado مدحوين كو حيجان كدولد قبلات كتجوب اللان محمود سيد آذن أو بليه لصورة في السعوداء الكومرية ديغان نئيد دقموين كترسان قبل كجدو أيا فافاهين كبح يكو لموه دبوشي أو كردعي قبل كاسي مشاريع اللغة محمود سيد آذن أيا شيغة إنو كو تشلقاتي أو دياشة داقن كا سراكيش إذا مدى يقيبها كل دوان إبو الشدة يغو كو ده اللي حال انتقلاف كي ديرا إي مددها كجري قبل كدو مدحوين كو حيجان كدولد قبلات كتجوب اللان محمود سيد آذن وحوش يقيني <applause> سين اندي بلو فصحو مشاريع حيرناه ايقوالك قدوم مددي اي دلكا كارميني سيد دولة ديهم مدحويني محمد عبدالله فرماجو بشي تدباط اللامان وانقصو قناة سيد دحدي بلو دا ودن سوين بانولو سو دوية وقوم ادعلني المسؤولين تي هيرر كاكالي قدسنا مع ملكي قبل كسي تشوغي سراكيش شعيدا كقرن صوماليات

shirirkaas oo dhammaan aanu isu afgarannay waxgaradkii iyo deegaankii in dib loo habeeyo maamuladii cadaaladdii amniga dhaqaalaha n intaba dib loo habeeyo waxaanu dhaax dhignay mashaariic waaweyn oo gobolka ka xaniminaa muddo dheer oo ay ku jiraan wadooyin laami noqonayo mustaqbalka oo baahi weyn loo qabo iyo mashaariic xagga horumarinta biyaha caafimaadka waxbarashada howlo badan oo marka intay jubbaland ka maqnayd gobolka laga suurtagal noqon waaya in laga fuliyo iyadoo dalalka daekda baxe ay fiirinayaan xeyrka dalka u degsan ayay noo suurowday marka aad iyo aad baa looga ficnaa marka lagareebaxagga ammaana oo nimankiikhawaiistaaydhibaato kuhayaan gobolka gudo ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka jira khilaaf xagga maamulka ah oo u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbalan taa oo keentay in dowladda soomaaliya ay gobolkaasi la wareegto wallow hadda gacanta gobolka gudo uu dib ugu soo laabtay maamulka jubbaland ciidamo la dagaalamo al-shabaab ayaa lagu soo bandhigay gobolka mudug xilli howlgallo ay ka socdaan deegaanadaha gobolkaasi waxaa warkaasi noo faahfaahinaya cabdiqaadir jakaarta deegaano iyo degmooyo ka tirsan koonfurta gobolka mudug waxaa hadda ka socda qabanqaabada iyo diyaargaroyo ugu dambeeyay ee bilaabidda howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab iyadoona ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macwuusleyda ay doonayaan in guud ahaan gobolkaasi mudug ay ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugayeen ururka al-shabaab waxaana deegaano ku yaallah koonfurta gobolka mudug lagu soo bandhigay ciidamadii la dagaalami lahaa ururka al-shabaab wafti ballaane oo hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaarada arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka galmudug cumar maxamed deeriye oo loo yaqaano cumar guureeye ayaa magaalada xililabi ee gobolka mudug kula wareegay ciidamo dadka deegaanka ah kuwaas oo u diyaarsan qeybgalka dagaarka ka dhanka ururka al-shabaab waxaana ciidamada ku wareejiyay maamulka iyo shacabka deegaanka xililabi ee gobolkaasi mudug munaasabada da ciidanka lagu wareejiyay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil katirsan milatariga soomaaliya gaar ahaan qeybta koobyo labaatanaad iyo mas-uuliyiin kale dhammaan mas-uuliyiintii madasha joogtay ayaa ciidamada kula dardaarmay xoreynta deegaanada weli ka maqan dhammaan mas-uuliyiintii madasha joogtay ayaa ciidamada kula dardaarmay xoreynta deegaanada weli ku maqan gacanta ururka al-shabaab isla markaana aysan u dulqaadan dhibaateynta shacabka ku nool deegaanada ku yaala koonfurta gobolkaasi mudug ee maamulka galmudug waxaana ay ballan qaadeen in taageero hiil iyo hoo ah ee mar walba gara si la garab taagnaan doonaan ciidamada si guud ahaan gobolkaasi ay kaga xoreeyaan ururka al-shabaab dhowr jeer ayaa howlgallo xoogan oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin katirsan koonfurta gobolka mudug waxaa u suurto gashay in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanayay ciidamada daraawiishta galmudug iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawuusleyda inay kaga saaraan ururka al-shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi mudug haddana waxaa la filaya in mar kale howlgallada ay halkaasi dib kaga bilowdaan weli waxaad daawaneysaan warka risaale t v akhbaaraadka caalamkana boqorka urdun ayaa sheegay inuusan aqbali doonin isku day kasta oo lagu kala qaybinayo marinka khaze iyo daanta galbeed ugu dambeyntiina boqor cabdalaha labaad ee dalka urdun ayaa ka hadlay kulankii dalalka carabta iyo weliba dhigooda maraykanka maanta ay ku yeesheen cammaan waxa uuna cambaareeyey xasuuqa ba-an ee lagu hayo dadka reer falastiin ee ku nool khaza iyo waliba daanta galbeed ee falastiin waxa uu tilmaamay in dowladaha carabta beesha caalamka iyo waliba quwadaha waaweyn inaysan ka shaqeyn xal uhelidda magaalada khaza ee go-doonsan boqorka urdun waxa uu u ayiday diidmada ku aadan iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo daanta galbeed iyo marinka khaza ee falastiin waxa uuna ku celceliyey cawaaqib xumada laga dhexli karo haddii uu sii socdo dagaalka falastiin iyo yuhuudda islamarkaana aan xal milatari lagu dhammayn karin dagaalka waxa uuna ka digay inuu dagaalkaasi ku sii fido guud ahaanba dalalka mandiqadaha bariga dhexe guud ahaanna daawadayaal waanigi intaa warkii aad ka daawanayseen risaala t v nabadgelyo